tan askari oo qura ee waxaan ka tirnay marka mid iyo labada lagu turo ilaa 32 kun aya goobta la askari 2022 ayantii ugu horeeyay aan soo tusay gaalada habeenkii markay madaxweynuhu tagay waxa ila hadda ogaan lahaydeen sawirad halka ku yaala Soomaaliland Soomaaliland markii oo la qorsay marka waxaan u oran jiray hadii jiraa marka aan halkan isugu imaaday ama halkan aan dad xaan qala laga sheekeynayo waa dhig ciid saacad kadib waxaan ogaanay buqada asarta qadiimka ah ee La Scala magacay waa maxamed furaase waxaan ay wariyay ka tirsan Hong Cable TV waxaan barnaamijkan aan ku eegi doonaa halkay ku taala La Scala maxay ina asarta qadiimka ay ku duugan goobta intay sanayay jiray yaa si sameeyay cilmi baaris ugu horeysay maxay si ka aaminsanayeen dadka deegaanka La Scala waxay 56 kilomitir dhinaca bari ka xigtaa magaalada Hargeysa waxaana la simantahay buuraha caanka ah ee Nasablood marka aad marto wadada dhinaca barooga baxda magaalada Hargeysa ee gaadha tuulada Dhubato ayaa loo beeliyay dhinaca Waqooyi goobtana waxay caan ku tahay sawir gacmeedyada lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa ugu daadaweyn geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba sawir gacmeedyada dhagaxaantaasi La Scala waxaa lagu qiyaasaa inay jireen 7,000 ilaa 8,000 oo sano ama 5,000 ilaa 10,000 oo sano Nabi Ciise goor sawir gacmeedyada ayaa dhammaantood ku sawiran dhagaxaanta loo yaqaano granite-ka waxaana u badan yihiin lo' iyo dadkii hore dhulkani waa dhul miyiga waxa uu eegayaa dhul weyn oo bannaan oo xoolo dhaqatadu daaqsadaan xoolahooda waxaana caan ku yahay xayawaanka loo yaqaano deerada sida la sheegay dadka reer miyiga ee ku dhaqan goobtani waxay isticmaali jireen godadkan inay ka galaan roobka iyagoo sidoo kale ay jirtay cabsi xoogan oo ay ka qabeen taas oo ku sababtay inay neef casqali jireen marka weeraruhu soo degan halkaas iyagoo neefkaasi ah midabkiisa ugu dooray maadaama sawirrada meesha ku yaalla ay yihiin midabkoodu casaan waxaan u oran jiray hadii jiraa marka aan halkan isugu nimaado ama halkan aan dhagxaan oo kale laga sheekeynayo waa dhagxiijinka marka reeraha halkan markii soo degan dayrti iyo kaliishi marka labada naqow labada guu la joogay roobka ugu badan yahay ayay beeshu meesha waa dhul caleen leeyahay moogta xoolo wanaagsan beeshu aad bay ugu soo urur jirtay marka waxaan aaminsanayn oo dadkaas u yaqaanay hooyga jinka anaga laftayada markii aanu halkan lalaga shaqaalaysiiyey marka waxaan loo bixiyey dadkii jinku la wareegay ayay dumarkii caruurtii aanu ka nimi ayay loo yaqaanay marka waxaa meesha aanu loo yaqaanay markii hore goobta jinka markay reeru soo degaan labada noqona waxaa raacas xisbaal qari jiray waa tan dee calamada casaanba ayaa ku yaala buurta dabeedna dadku waxay odhan jireen waxaa raacas casaan qalanno dabeedna waxaa raacas casaas waxaa lagu qoran jiray biiga u daadiyay jinka buurta ku jira sahamintii ugu horreysay asaarta qadiimka ee ku duugan degmada La Scala waxaa sameeyay koox ka socotay dalka Faransiiska dabeeyaqadii sanadkii 2002 khubradan uu hogaaminayay lagu magacaabo Xavier Gutos oo wax ka dhiga jaamacadda Paul Valery isla markaasina agaasimo u ahaa koox lagu magacaabo UMR 514D oo macluumaad badan ka haya taariikhdii hore ee Afrika iyo Mediterranean-ka waxaa qodida iyo baarista lagu sameeyay xararka sawirrada taariikhiga si toos ah loo bilaabay intii u dhaxaysa 2003 ilaa 2005 sidaan ugu markay Faransiisku ay diideen bishii lixaad 2002 ayaana looga soo tilmaamay tacarbur balse ninka caynka yaala Muuse Cabdilla Ilaahalka yaala ayaa La Scala ugu dhow u geeyey inuu baa ugu soo dhiibay ninkii markaa degmada La Scala haystay degmada tacarbur haystay waana halkan ugu yimaadeen oo sidaa dirsiyad baan u soo tusay ilaahay markay yimaadeen bal dhulka loogu qoray waxa La Scala ku yaala dhulkaan ugu cadaynay inay waxa ayaan saca ugu qor se waxaan iminka 27 cashaan Soomaaliland joognay oo bariga aan uga ambabaxnay oo ilaa burcushadeeda ilaa buuraha waaweyn aan soo maray 27 casho 26 casho maanta ka horreysay intaan doonaynay waxaan intaa doonaynay waxaan La Scala ku yaala marka nasiib wanaag dee maanta idinka ayaa wixii noo shaaciyey
waana waxaan u baahanay inaan soo tusaa inankii baan sidii ku soo raaciyay waraadkii ugu horeeyay inaga lay ayay gaadhiyaasha markaa way taagnay galab ahayd ilaa islaa saddexdii galabna sidii baan ku soo raaciyay dabeedna goortii galabtii buu inankii meesha keenay sidii bay askarku arkay isla markiiba madaxtooyada oo markaa dowladdii hore inaan khiyaalo ayay ahayd dabeedna sidii ku tagay iyaguna dowladdu inaan khiyaalo subaxii bay isin subaxii labaad bay isin dabeedna ana subaxii saddexaad baa lay quray holiin muusha buurtaada muuse ka mas-uula waana meel qaaliya meeshan oo qadiimeed dee waa waxtawaa taariikh wey taariikhna adduunyada waa tii ugu faacaweynay wuxuu noo keenay faransiisku nimankii faransiis meer halkan waxay keenay nin 180 jira oo oday dee marka gaadhiga laga soo rogay garbaha lahayay markaa wuxuu yidhi markii uu qudbadeeyey uu ka qudbadeeyey degmada tacaruurnuun way tahay guddoomiyada tacaruurnuun uu yimi tuuladana dhubatayn soo marayna odayaasheedii way yimaadeen dabeedna uu ka qudbadeeyey wuxuu yidhi ilaa 180-aad sanadoodan jiray intii aan garaad lahaa wuxuun baabaadhayay deedna waxaan maanta soo ogaanay buu yidhi halkanu halkii adduunyadu ka dhaqaadaynaysa markaa nasiib wanaagta soomaalilandba ayaa nasiib ku yeelatay way dhexdeedii noqotay waa halkii adduunyadu ka dhaqaaqday buu yidhi halkan markaa sidaa ay tahay taariikh tahay dee waa wax qaali ah kharashka ku baxay muddada ay socotay sahamintan aasaarta laascale waxaa maalgeliyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda faransiiska dhanka soomaalilandna waxa u fasaxay kooxdan inay sahamiso aasaarta qadiimka ee soomaalilan cabdirasaaq waabir roobl oo markaasi ahaa wasiirkii dhaqanka iyo dalxiiska faransiisku horta way iga horreysay waqtigii loo ogolaaday inay la hawlgalaan wasaaradda dhaqanka wasiirkii iga horreeyey marxuum doctor cismaan cali bile ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey isaga ayay ahayd wixii markii horreysay heshiiska ay wada galeen qoladii tiimkii faransiiska ahaa ee jaamacadda faransiiska ka socday markaas waxaan u malaynayaa inay ahayd 2002 baan u malaynayaa yani aada na xusuusanayo muddo ayay soo wada shaqaynayeen sahanka iyaga ayaa wada sameeyey wasiirka horaa la sameynayey waa la hayaa baan u malaynayaa markii ay saydad badan ay marayeen waxaan imiday iyaga oo hawsha ku dhex jira markii uu wasiirku geeriyooday 2007 horaanteedii ayaa aniga lay magacaabay ahayd halkii uu ka waday uunbaan kala amba qaaday wada shaqayntii ula lahaa ayaan la sii yeelanay sidaas bay ahayd markaas caadatan wasiir inta ogaalka ah faransiisku faransiisku ma isaga ayaa codsaday mise ka xukuumad ahaan ayaad u dalbateen in baaritaanka la sameeyo sida aan ka warqabo kooxdan faransiiskii waxay ka socdeen jaamacad waxay cilmi baadhis ku sameynayeen waddamadan geeska afrika marka hore markii hore ethoobiya ay naga horreeyeen oo ay soo mareen kabacdi raadad ay la socdeen ayaa la soo galay halkan waxay ogaadeen in taariikhda geeskan afrika in ay yani mugeegu in laga helayo xaggan dhinacan somalilan dabadeedna sidaas bay sahan ku yimaadeen markii u horreysay hargeysay ka soo degeen kadibna wasaaradda ayay xidhiidhan la sameeyeen ilaa zaylac bay tegeen dhinaca kale ilaa farduus bay tegeen oo sheekh ku taalla waxay markaa la saxeixdeen inay hawl ka ay cilmibaaris ka sameeyaan degmadan mataqaanaa mandaqadan geeska afrika ama jamhuuriyaddan somalilan wasaaraduna way loo ogolaatay waa cilmi loo baahnaa in mataqaanaa la daahfuro oo runtii faa'iido weyn ay ku jirtay ama magacii noogu jiray ama soo saariyey wax badan oo aasnaa inkasta oo innaga dalkeenna cid aqoonu leh ay ku yaray haddana waxay ahayd mid innaguna aanu baahnayn iyagana ay la soo gashay mataqaanaa cilmi baadhis ay wadeen qolada jaamacadda faransiisku dhagaxaanta waaweyn ee laascale waxay saaran yihiin boqcad dhul ah oo joogeedu sarreeyo islamarkaasina dhulka intiisa kale ka sarreysa 1,000 mitir taaso oo barbarkeeda bari uu ku yaallo duux yar oo ah laan ka soo faraacantay duuxa weyne dhubato kaasoo inta badan hore loogu yaqaanay inuu ahaa durdur balse haatan gudhay
waxa inta badan magaca laaskeel lagu khaldaa in buurtaas loo yaqaano balse waxa magacan ay ka xogtay buurtan ee laga waraabin jiray geela oo dhinaca waqooyi bari ka beegan buurtaasi waxana sida sawirada idin ka muuqata eelkaasi afkiisa uu ka muuqda halkaasii waa goobti laga waraabin jiray geela loo soo aruriyo goobtani waxana buurtani ay hooy u ahay dhalibaaxyada iyadoo dadka iyo xoolaha goobtaasi yimaada cabsi xoogan ku abuur jirtay joogitaankoodana waxana magaca laaskee loo yaqaanay eelkaasi guray meeshan goobtani inuu joogno duux baa soo mara duuxna wuxuu ka soo rogmada hawdkaashi marka halkan uu xagasha ka leeyahay eel baa ka qudan eelkaasi waa eel taariikhiya goorta laaskee la yidhi inaguma garanayn cid caddaynaysana ma jirto laakiin anaku weergii aanu karaasanay oo ilaa dhowr iyo konton sano ay ka dambeeyeen waxaa ka cabi jiray geela markaa geelaa ka cabi jiray ceelka waxaa loogu bixiyey oo dadkii dimala qarniyada kasii horreeyey ugu bixiyey geelaa dirsii ceelka markaa halkan waxaa loogu bixiyey geelaa ayaa saqal u lahaa oo markuu geelu soo ceel fadhiiso ceelkaasi lagu waraab jiro ceelka waxa weeyaan geela ugu biyo cab biyaha ugu wanaagsan geelu cabbi weeye ee ku taransado cadii caanabuu ka qaadi jiray dabeedna biyaha laaskeel geela geeya ayuu maal ilaa waqtigaa maqli jiray iminka geelina wuu fogaaday ibaa xoolo kalena lagama waraabiyo saasuu gaa laaskeel kula baxay farshaxanka sawirada asaarta taariikhdu ku duugan tahay waxay ku kala firiqsan yihiin 20-23 hadh ama god oo ka mid a taagada laaskeelku waaweyn waxaa dhararkoodu yahay 5 mitir ballacooduna 10 mitir inta macluumaadka ugu wanaagsan waa 15 god godad kaloo midh iyo 2 iyo waxaa leh way jiraan waa goobta laaskeel u qura ayay waxaanu ka tirinay marka midh iyo 2 lagu daro ilaa 23 god ayaa goobta laaskeel ku yaala waxaa kaloo ku xeeran marka kod yaro laga soo bilaabo ilaa 7 goobood oo kale ilaa 8 god oo kale oo midba uu meel yahay sideedaa godo kale midhaha ku yaala waxaa ka mid a diinkii iminka washeeyadan aynu inanku dhulkeena ku dhaqan diinka oo kale ku yaala haddii lagu kuuroye xawayaankeena ugaadha oo kale qaar ka mida baa ku yaala godadka sideed god baa inagu xeeran oo geesa kodeyra inaga xiga oo xaggaa laaskeel ka soo eegaya waa buurtaasoo ardaayan oo silsilada koono koone ayay markaad waxoogaa socotaba god baad u gelaysaa waxoogaa markaad socoto marka waxaad soonaysaa sidan beesheenu u taalo reerba meel u yaallo in iyaguna u deg jireen oo qoysba meel yaallo kan waa garangartay dee waa kaa dhowr iyo 20 guri ka kooban kuwaasna waa jeesjees harka ama godka koowaad waxa uu ku yaalaa koonfur bari wejiga dhagaxa laaskeel harkani oo cabirkiisu yahay mid dhexe waxa uu ka mid yahay kuwa ugu quruxda badan sababtoo ah khadka lagu xardhay sawirada ku sawiran oo ah midna siina salka harka ayaa ku fadhiya baddan 26 mitir oo square dhulka saqafka sareeyana waxaa ku fadhiya baddan 79 mitir oo square oo u janjeera dhinaca hoosta godkani waxa uu leeyahay tiro badan oo sawira ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 350 sawir inta la ogaaday iyadoo raadkoodu uu kasii muuqda kuwo badan oo kalena ay saxmeen sawirada intooda badani waxay ku yaalaan saqafka sare dhinaca bidixee godka qaabka godkani waa mid qotoma waqtigani sawirada godku waxay ku sugan yihiin xaalad fiican kamana muuqato wax dhaawaca oo dad u geysteen hase ahaatee meelaha qaarkood ayaa gebi ahaanba ama kala badh ahaan masaxmay oo ay keliya kasii muuqato raadkii sawiradu taas waxay muujinaysaa in sawiradani tiro badnaayeen godka koowaad waxaad ku arkaysaa muuqaalka nin gacanta ku sita qalab isla markaasina ay kala baxsan tahay gacantiisa labaad taasoo ay ka muuqatay inuu leeyahay 6 farood waxaana ninkaasi inta badan lagu sharaxay inuu yahay ninkii sawiray dhammaanba muuqaalada kala duwan ee ku yaala gidaarada buurta laaskeel waxa kale oo ka mid a waxyaabaha soo jiidashada leh maadaama ay buurtan laaskeel xayawaanaadka duurjoogta ee ku noolaan jira ay ka mid ahaayeen libaaxyadu waxa muuqaalkaasi gidaara ku yaala uu ka turjumayaa neeflo ah oo dusha sare kaga taagan yahay libaaxu balse nasiib daro libaaxa iyo neefkaasi uu ku dul jooga waxay noqdeen laba aad u kala weyn waxaana libaaxu neefkaasi ku dul noqday wax aad u yar waana waxyaabaha muujinaya in qarada iyo dhararka ay lahaayeen loodaasi ay dhaqan jireen dadkaasi asaarta ah ee goobtaasi deganaa waxaana afaafka hore ee godkani daadsanaa dhagaxaan waaweyn oo ah kuwa wajahada hore kaga soo xirnaa godkaasi waxaana dhagaxaantaasi ay leeyihiin goobo daaqado ah iyo albaabkii oo isaguna dhagax weyn oo goobtaasi yaalla isaguna uu ahaa godka labaad waxa uu guud ahaanba ka wan yahay godka koowaad waxaana lagu masalay inuu godkani labaad uu yahay kii ay ku qabsan jireen shirarka ay isugu yimaadaan dadkii ku dhaqnaa goobtaasi laaskeel waxa isagana gebi ahaanba ku sawiran sawirada u badan looda iyo sawiro kale oo muujin karaya inay dadkaasi caawadu jireen looda waxaana uu sawirkaasi yahay sawir neef loo ah oo hoos taagan yahay nin kaasoo gacmaha sare uu taagaya oo baraya neefkaasi
waxana gudka saddexaad ee ku xigkaasi uu yahay mid gabi ahaanba dumay oo aan lahayn meel laga galo balse waxaad ku garanaysaa samayskiisa iyo sawirrada muuqaalka ee ka sii muuqda godkaasi waxaa ku burburiyay la god yar oo kale oo inta badan tir ahaan lagu tirin in godadka goobtaasi ku yaalla maadaama uu ka yar yahay waxaana laygu sheegay in godkaasi ay geli jireen hablaha guurka diyaar ku ah islamarkaasina halkaasi ugu ima jireen ragga guurdoonka ahi godka afraad isagu waa mid si xoogan loo sharaxay oo ka muuqata qurxinta ayda waxaana goobtaasi ku xardhan sawiro la mid ah kuwii hore balse waxa uu kaga duwan yahay inuu goobtaasi ku yaalo kursi la sheegay inuu ku fadhiisan jiray boqorkii u talin jiray dadkaasi iyo meelo kale oo muuqaal ahaan ay kuraasi ay fadhiisan jireen dadka uu shirinaya waxa uu qolka boqorku yahay mid qurux badan oo aad mooday in lagu xardhay rinjir rasiina oo gabi ahaanba dhagaxaantii ka biyay jaydharkii islamarkaasina ka dhigan mid siman waxa goobtani markaad ka dhawaaqda hadalkaaga laga maqlayaa goobo ka baxsan buurta waana sababta loogu maleeyay inuu goobtani fadhiisan jiray boqorku dadka uu talin jirin ay soo istaagi jireen agaarka buurtaasi ilaalay lahaay boqor bay lahaay oo boqorku waxa uu arkaynaa godka aan soo mariyay weyn ayuu ku jiray dabeedna goobta fadhiisanayay amika waan ka dhawaaqnay nimanka dadka qaar baa ka dhawaaqay oo balanta codkaasu gaadhay buurta markaad hooseeda ka dhawaaqdo codkaagu wuu dheeraanayaa marka imika ilqada aagaa inugu toosan bay ayuu dadkiisa soo safi jiray dadna boqorku halkaa marku ku hadlayo ayaamaha uu xafladda u qabanayo waxaa laygu yidhi ummaddu halkaa ilaa imika inta aagaa inu marayno o kale aagaa inuu muuqdo oo kale ayay soo tubnaan jireen boqorkuna halkaasu kasoo hadli jiray inay isku toosan yihiin aagana inoo muuqda iyo boqorku siduu u jeeday amba kursiga ugu jeedo oo isku toosato inay dee waa tilmaan ahaan waxaad u arkaysaa inuu halkaa ka hadlayay marka laga tega afartaasi god waxaa kaloo jira saddex god oo kale oo ku yaalla meel ka hooseysa goobtaasi hore oo iyaguna dhinaca sawirada la siman kuwii hore oo u badan loo waxaana kuwani kaga duwan yihiin kuwii hore waxaa ku xardhan sawiro muujinaya loodii oo isu tegaysa iyo godka kale oo sideedaad oo isaguna ku sawirayay neefkii ka dhashay isutagaasi oo ku dhex jira caloosha hooyadii oo sawir ahaan dalkaasi lagu xardhay godka sideedaad waxaa si toosa loogu muujiyay munafacaadka ay looda u leedahay bini aadamka iyagoo sawiradu ay muujinayaan neef looa oo la qalayo iyo libaayada oo la lisayo waxaa kaloo godadka ku yaalla buurtan laskeel ka mid a mid kale oo ku yaalla meel ka sarreysa guud ahaan baalay godadu ku yaallaan inta badanna waxaa lagu tilmaamaa godkaasi inuu yahay mid ay fadhiisan jireen aalada boqorka iyo guud ahaanba xaruntaasi waxaana uu leeyahay dalool weyn oo ay fadhiisan jireen islamarkaasina ah goobta laga galo lagana baxo godkaasi godkan isagu ma laha wax sawiraa balse waxaa ku yaalla meelo loogu talagalay in lagu seeleeyo ama lagu daldalo qofkii dhib geysta wuxuu leeyahay goob laga soo galo iyo goob kale oo haddii lagu kurooyahay ilaaladu haddana ay wax ka eegto oo dhinac kale oo bannaan iyo goobo kale oo haddii lagu qofka markaa ninka khatarka ah ee meesha soo weeraray la qabto goob kale lagu deldeli jiray ama meel lagu ridi jiray guda oo seelaha aynu dhulka aynu u naqaano qofka dhibta dee lagu soo eedeeyo lagu rido intaa dembigiisa la baadhayo ayuu godkaasu leeyahay sawirada ku yaalla goobtani kuma koobno oo keliya looda iyo adhiga balse waxaa muuqaaladooda sawirada lagu arkaa geriga yeyeyda balse aan ku badnayn sawirada ku xardhan godadkaasi laaskeel goobtani laaskeel waa mid taariikhi ah oo u baahan la daryeelo waxaana inta badan soo booqda dadka dalxiisayaasha ah ee ka yimaada caalamka waxaana haatan goobtani u muuqataa mid meesha kasii baxaysa daryeel la-aan awgeed waxaa inta badan burburay dhismayaasha iyo sawirada qaarkoodba oo xagga sare biyaha roobku kaga imanayo muuse cabdi jaamac waxa uu ka mid yahay ilaalada goobtan islamarkaasina taariikh badan ka haya waxa uu goobtani ku sugnaa ilaa yaraantiisa isagoo si gaara meeshani u arkay sanadkii 1996 waxaan arkay 96-kaas ayuu guursaday dabeedna mid yaroo ii dhashay baan halkan ku hayn jiray marka anigu nin yaroo aan cid kale la oolo iyo qofka dumarahe markaa guursaday iyoina yaroo waalanahay iyoina kaa yaroo ii dhashay anagoo ka kooban oo yaroo adhiyiyo dee awraysana baanu halka nooli jiray dabeedna ilanka yarinta soo qaada baan guriga koobaad aynu soo marray ayaa la fadhiisan jiray marka hooyadii ay xoolaha soo celinaysa dabeedna waxaan ku ilmaha yar ku ciyaarsan jiray waa loodan loobaan dee markaa u arkaay naasaha iyo dee quurteeda iyo dhaqankeeda loodan aan kuulisi doonaa abo ayaan odhan jiray dabeedna ninkaa yari markaa ninkii isagoo barbaaro u weynaaday ayuu waqtiyada ka mid a dowladdii soomaaliya lixdeedii ayuu uga baxsaday jabuuti tegay dabeedna jabuuti kusoo arkay waxaanoo la taabanaya dabeedna yarkii waa la soo celiyey maraakiibta ku tuuntaba isagii qaar kale a ku dhumateen waa la soo celiyey soo celiskii igu soo noqday buu yidhi aba waxaan soo arkay waxaan buurtan laaskeel ku yaalla
وجبوت الغطاونه مركايلا تاريخان هون مغني joogitaanka badan ee muuse goobtan ku sugan yahay waxa uu noqday khabiir wax badan kaaga faaleen karaya gabi ahaanba muqaalada goobtan ku yaala waxaanu in badan ku celceliyay in daryeel loo sameeyo goobtan isla markaasina la ilaaliyo أمور كاتي وأنا أسير قنيعة أيه كي يماتي أيوه كمالا باي سوكرة كل كاسي كبو بوختان أو هبين هبين لنا نقول هالكن روحه يدي قال تعال درس يسوي وقبا كل كاسي روح نتوني نانا بورت أيوه يا عادي تمر كسب حسوس كصور يوم شبر مر كعيا أي سوور كتير هبين كي مر كبو كبرعه يمر كبو كبرعه أتوا يعني دبولة بوي نكسبرت قالوا كوا كسولو بي جيبوتي كوا إثيوبيا كسولو بي أنت سومالي لان صار الحمرة أنت بالكم أخو قبل قبل خو سقط عيون عربا يدوني نقول يكونوا عيان كخو الله أنا يخو قبتيالك ستوقع سوكله أيه سوكله طبعا نكيل كيفان حمرك وحنو قشيت تيجي ريمي جاي ميسي يعني طبعا هذي كمان قبلني عربو ربات طبعا نكيل لوحو رأس نسيبونا تودو بتجي يا تونا إذاني شو كنوا بالغبت نكاسنا العطانة بوها مركها وقوب تجلس كسو كل كرو وقوب تنا يمكن العسكري لنا كشوقنا لكن قوانين تبادل في عيدي مشوقت